marweyn iyo mudanayaal dhammaantiin maalin wanaagsan waa mar kale iyo barnaamijkeennii geedi socodka horumarka toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa dadaalka aan loo kala hadhin ee la xidhiidha shaqagelinta dhalinta madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horseed u noqday abaabul ballaadhan iyo hanaan cusub oo markii u horeysay taariikhda dalkeena iyo degmadaba keenay in la qabanqaabiyo carwada qaran ee shaqada oo ah in la suuro geliyay in si toosa isku soo hor fadhiistaan shaqadoonka reer Jabuuti iyo cidda laga raadiyo shaqooyinka loo shaqo tago haddaba waxa isweydiin mudan sidee ayuu ku bilowday abaabulkan ballaadhan ee biyadhiciisu noqday maanta carwada qaran ee shaqada daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan marka hore shirkii gaarka ahaa ee 25 Oktoobar kal hore 2020 lagu qabtay madaxtooyada Jabuuti oo isagu ahaa shirkii lagu dhaqaajiyay hawlahan ee asaaska iyo sensaabka u ahaa hanaankan cusub ee la xidhiidha kaalingelinta shaqadoonka reer Jabuuti waana kan shirkaasi lagu qabtay qasriga jamhuuriyadda ee madaxtooyada dalka ee lagu dhaqaajiyay dhammaan hawlahan lagu shaqo geenayo shaqadoonka reer Jabuuti madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gudoomiyay munaasabada gaarka ee loogu talagalay inay horseed u noqoto kulano iyo wada tashiyo isdaba jooga oo qaabilsan dhinacyo kala duwan oo ujeedadoodu ay tahay inay salka u dhigaan dhaqaajinta iyo dardargelinta siyaasadda la xidhiidha shaqada iyo kaalingelinta xagga xirfadaha gaar ahaan dhinaca dhalinta shirkaasi xambaarsan ahmiyadda gaarka oo lagu qabtay qolka shirarka ee aadka u ballaadhan ee qasriga jamhuuriyadda waxaa ku kulmay dhammaan dhinacyada doorka firfircoon ka qaata ee inta badan la bido dalkeena inay gacan xoog leh iyo cudud ay ku leeyihiin arrimaha kubcinta shaqo abuurka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Cabdulqaadir Kaamil Maxamed wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Cismaan Ibraahim Rooble xubnaha xukuumadda ee arrimahan ay sida gaarka ugu lug leeyihiin mas'uuliyadda wasaaradaha ay xilkooda hayaan dhinacyada hay'adaha dawladda sida maamulka marsooyinka iyo aagaga ka madax bannaan cashuuraadka qaybaha sida gaarka loo leeyahay oo hormood ay u tahay rugta ganacsigu xafiiska xidhiidhiyaha iyo isku duwaha hay'adaha qaramada midoobay ee ka howlgala dalka midowga sandiikooyinka shaqaalaha mas'uuliyiinta xafiiska madaxtooyada jamhuuriyadda macadka qaran ee tababarada shaqaalaha iyo wakaaladda qaran ee u xilsaaran tababarada xirfadaha munaasibadan oo ah hindisaha lagu dhaqaajiyay barnaamijka qaran ee cusub ee arrimaha shaqo abuurka waxaa kaloo qayb ka ah dadaalka lagu sii xoojinayo doorka lagu gacan qabanayo haweenka iyo dadka leh baahida gaarka hawlahan ayaa looga dan leeyahay in laga gaadho natiijooyin hor leh xagga arrimaha shaqo abuurka iyadoo laga duulayo xaqiijinta himilooyinka la higsanayo sida nidaaminta iyo kor u qaadidda maamulka suuqa shaqooyinka si loo soo saaro 5,000 oo shaqo sanadkii laga bilaabo sanadkan 2020 ilaa kal dambe 2021 kadibna uu nidaamkaasi sidaasi ku taabagalo waxaa kaloo ka mid ah kor u qaadidda barnaamijyada shaqo abuurka iyo sii xoojinta isku soo dhoweynta dhinacyada si kor loogu qaado qiyaasta shaqo abuurka 35% 2 sano gudahood waxaa intaasi raacsan dhaqangelinta tababaro xirfadeed oo lagu shaqo tegi karo heerkooduna uu ka jawaabi karo shaqooyinka ay u baahan yihiin dawladda iyo dhinacyada kale ka howlgala dalka ee iyaguna qaabilsan shaqo abuurka iyadoo la xoojinayo nidaamka hadda lagu howlgalo ee daryeelka shaqaalaha waxaa intaasi lagu daray in kor loo qaado 30% dhaqdhaqaaqa shaqo ee haweenka iyo in hoos loo dhigo 25% qiyaasta shaqo la'aanta intaasoo dhanna lagu hirgeliyo 4 sano gudahood madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tilmaamay in loo fudeediyo dhalinta hawlaha la isku qoro shaqooyinka haddii tahay xagga dawladda iyo qaybaha sida gaarka loo leeyahay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah salaatu wassalaamu calaa rasuulihi al-amiin سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم marwooyin iyo mudanayaal farxad gaara ayay tahay maanta inaan gudoomiyo munaasabada gaarka ee loogu talagalay inay horseed u noqoto kulano iyo wada tashiyo xidhiidha oo qaabilsan dhinacyo kala duwan oo ujeedadoodu ay tahay inay salka u dhigaan dardargelinta siyaasadda ku wajahan shaqada iyo kaalingelinta xagga xirfadaha gaar ahaan dhalinta hortaba waxaan soo dhaweynayaa dhinacyada ka qayb qaadanaya arrintan ee rajeynaya inay kaalintooda ka geystaan ka midho dhalinteeda marwooyin iyo mudanayaal dagaalka xooggan ee dhammaanteen aynu kula jirno faafidda caabuqa waddankeenna waxaa si weyn uga go'an howlgalka loogu jiro
kor u kaca dhaqaale iyo shaqo abuurka iyadoo la adeegsanayo dib u habeynno dhan oo xidhiidhsan oo ahmiyaddooda gaarkaa wata si dib loogu dardargeliyo dhaqaalaha iyo suuqa shaqooyinka oo dhibaatooyin kala kulmay tallaabooyinka xakamaynta caafimaad marka lagu jiro xaalad dib u soo kabasho inooga baahan dadaal badan waxa inala gudboon in aynu tallaabada hore u qaadno si aynu dib ugu soo kobcinno sida ugu habboon inkastoo aynu haysanno dhinac walba fursado waaweyn oo dhaqaale haddana waxaana hor yaalla culays bulsho dhaqaale oo intiisa badan ku xidhan arrimaha shaqola'aanta gaar ahaan marka la og yahay in dadkeenna shaqadoonka badankoodu ay dhallin ka kooban yihiin ilaa maanta marka laga tago shaqola'aanta ka dhalatay isbeddelka degdegee ku yimid nidaamka uu ku dhisan yahay dhaqaalaheennu 15 sannay u dambeeyey oo gaar ahaan ay sabab u tahay kor u qaadidda aqoonta xirfaduhu waxaana hor yaalla tan iyo bilowgii sannadkan shaqola'aan la socota xaaladda la maraya iyo duruufta oo aannu ku rajo wanaagsannahay in wakhtigeedu uu muddo kooban ku eg yahay oo ku xidhan hakadka ku yimid dhaqdhaqaaqa dhaqaale dunida waana dhibaato aan dabcan la qaybsanayno caalamka intiisa kale iyadoo alla mahadi ha ka gaadhee oo culayska ka fudeydiyey qaaraddeenna sidaasi darteed waxaa mas-uuliyaddeenna ah inaan u howlgalno annagoo adeegsanayna dhinac walba iyo wax kaste oo suuro gelaya meelmarinta waxyaabaha keeni kara xal nidaamsan oo dhaxalgala oo ku dhisan heshiis adag oo dhex mara dhinacyada ku lug leh arrintan ujeeddadeedu waa dhiirigelinta dhammaan fursadaha shaqo gaar ahaan u howlgelidda shaqa bixinta iyo sii kordhinteeda iyo in loo fudaydiyo howlaha laysku qoro shaqooyinka dhallinta wadata shahaadooyinka iyo kuwa ay hoos u taallo aqoontooda xirfadeed ee ay ku shaqo tegi lahaayeen haddee tahay xagga dowladda iyo qaybaha sida gaarkaa loo leeyahay waxaynu xoogga saari doonnaa howlahaasi innagoo ku dhaqmaynaa hufnaan adag si aynu si wanaagsan u soo bandhigi karno barnaamijka cusub ee qaran ee xagga shaqada in aynu si fiican isku naqaanno in si fiican loo yaqaanno cidda aannu rajaynayno in aannu u adeegno iyo in si fiican loo fahmo baahida gaarka u ah shirkadaha iyo hay-adaha dowladda ayaa inoo asmaxaya ku talagal wanaagsan qorshayn wanaagsan iyo hoggaamin wanaagsan shuruudda lagu hirgelinayo jawi furan oo ku wanaagsan shaqaabuurka ayaa ah inay noqoto natiijada ka soo baxday fikir isweydaarsi heer bulsho oo aaraadiisu ay caddahay oo qayb ay ka yihiin dhammaan qaybaha iskaashiga ka geysta dhinacyada bulshada iyadoo tallaabadaasi ay tahay mid ka mida shuruudaha keenaya in lagu guulaysto dhammaan geediga uu dalkeennu ku guda jiro ee la xidhiidha furinta dhibaatooyinka shaqola'aanta haysata dhallinteenna waxaa xaqiiqa in lagu gaadhi karo natiijo marka la mideeyo ee dadaalkeenna oo dhan meel layskugu geeyo iyadoo laga dhaqaaqayo kalsoonni buuxda oo laysku qabo waxaan durba bilownay meelmarinta dib u habeynta daruurigae xagga sharciga iyo farsamada si suuqeenna shaqadu ula jaan qaado isbeddellada socda annagoo qaadnay tallaabooyin xidhiidha oo ku wajahan in horumar isku dheeli tiran laga hirgeliyo dhammaan dalka waxaan aaminsanahay in dhammaan ka qayb qaadashadeennu ay tahay mid lagama maarmaana si siyaasaddeennu ay u yeelato saamayn faa'iido leh iyo waxqabad muuqda oo lagu qanco anigoo ka dhaqaaqaya mas-uuliyadihiinna kaalinta iyo doorka hay-adaha iyo qaybaha aad matalaysaan ee aad u haysaan xilka hoggaanka waxaan idinku boorinayaa inaad aqoontiinna iyo waxqabadkiinna wanaagsan uga faa'iidaysaan oo aad ku biirisaan hannaankan kulminaya dhammaan hindisayaasha la xidhiidha kubcinta shaqada iyo shaqooyinka dalkeenna waad mahadsantihiin sur notre territoire. Je vous remercie. wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka cismaan ibraahim rooble ayaa xusay in munaasibaddan ay u asmaxayso dhaqaajinta dardar heer qarana oo la xidhiidha arrimaha shaqola'aanta. La cérémonie on ne peut plus solennelle qui nous réunit ce matin revêt pour nous un caractère si particulier. munaasibaddan gaarkayna kulmisay maanta ayaa noo leh ahmiyadaan la qiyaasi kareen waayo marka laga tago xuska caadigee ku saabsan inay tahay munaasibad qaran waxay noo asmaxaysaa mudane madaxweyne inaan dhaqaajinno dardar heer qarana oo la xidhiidha arrimaha shaqola'aanta iyadoo sal looga dhigay dhammaan ka qaybgalka dhinacyada kala duwan iyadoo ku wajahanna midaynta iyo isku soo dhoweynta wixii xal loo arko ee ku saabsan dadaalka geesinimada ee aannu kula dagaalamayno sannadada badan shaqola'aanta iyo saboolnimada
mudane madaxweynaha jamhuuriyadda marwooyin iyo mudanayaal hindisahan lagu kulmiyey dhammaan dhinacyada ay khuseeyaan arrimaha shaqooyinku ayaa si cad oo qayaxan u muujinaysa sidaad mudnaanta koobaad u siinaysaan shaqada iyo shaqooyinka buuxa ee wax soo saarka leh waxay ku saabsan tahay ka qaybgalka dhammaan dhinacyada dowladda qaybaha sida gaarka loo leeyahay qaybaha iskaashiga ka geysta dhinacyada arrimaha bulshada iyo horumarka si loo sameeyo qiimaynta dhaqangelinta siyaasadda qaran ee shaqada iyo sidii la iskula qaadan lahaa qorshe cusub oo xagga shaqada oo lagu howlgalo 5 sannadood ee soo socota sidoo kale hindisahan wuxuu dhigayaa kaalinta loogu gudbayo barnaamijka lagu magacaabo barnaamijka tayeynta shaqooyinka ee dalalka iyadoo uu qayb ka yahay hiigsiga Jabuuti ee yoolka 2035 oo ku dhisan fudaydinta qaabka lagu helo shaqooyinka xasilinta ammaanka shaqo daryeelka caafimaad ee qoysaska fikir isweydaarsi heer bulsho oo salkiisu adag yahay xorriyad la xidhiidha wada hadalka heerka sandiko iyo ragga iyo haweenku inay u sinaadaan xagga shaqada et enfin inégalité entre hommes et femmes dans l'emploi. gudoomiyaha rugta ganacsiga Yusuf Muuse Dawaale ayaa sheegay inay muhiim ay tahay in si gaar ah loo daneeyo inaynu la jaan qaadno himilooyinkeena tababarada iyo shaqooyinka. Problématique de l'emploi de jeunes. dhibaatada shaqo la'aanta dhalinta ayaa waqtiyadan si adag looga dareemaa Jabuuti iyadoo mujtamaca dalkeenu uu intiisa badan ka kooban yahay dad dhalinyaro ah oo loo baahan yahay inay ka qayb galaan kor u qaadidda dhaqaalaha dalkeena sidaasi awgeed waxaa muhiim ah in si gaar ah loo daneeyo in aynu la jaan qaadno himilooyinkeena tababarada iyo shaqada gaar ahaan dhinacyada la siiyo mudnaanta ee xambaarsan xoog wax soo saar oo qaabilsan horumarka shaqada sida saanada gaadiidka warshadaha yaryar dhismaha dalxiiska kalluumaysiga iyo waxyaabaha kale la halmaala sidaasi darteed anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan waxaan idinka wargelinayaa in dhinacyada takhasuska u leh arrimahan ay durbays habeeyeen iyagoo hirgeliyey xarun dadku ay ka helaan waxqabadka wanaagsan ee ku tiirsan xirfadaha gaadiidka iyo qalabka oo ay si wada jira ugu howlgaleen dhinacyada dawladda iyo qaybaha sida gaarka loo leeyahay oo ah maanta mid mudan inuu noqdo tusaale lagu daydo. Des métiers du transport et de la logistique en partenariat public-privé qui est exemplaire. agaasimaha guud ee marsada DMP Dorale Multipurpose Sport Jaamac Ibrahim Darar ayaa xusay doorka ay ka geystaan arrimaha shaqo abuurka. Nous avons en gros à peu près plus de 10 000 emplois au niveau PDSA et DMP. waxaan haynaa guud ahaan ku dhowaad in ka badan 10,000 oo shaqo xagga PDSA iyo DMP annagoon ku darin in ka badan 1,500 ilaa 2,000 oo ah shaqaale ka howlgala marsada maareynta kontineerada ee Dorale ee SGTD. fadlan haddaan ka bixiyo muuqaal kooban DMP iyo marsada Djibouti ayaa dib u qaatay oo shaqo geliyey dhammaan farsamo yaqaankii wadayaashii baabuurta isjiidka xamuulka iyo kuwa qaabilsan kormeerka iyo korjooga habsami u socodka howlaha iyo badeecadaha ee ay shaqooyinkooda ka fadhiisiyeen shirkadaha ka dhex shaqeeya dekedaha sida MTS, Savonries, MT, 360, Comad, Rotary iyo qaar kaloo badan. waxaan u maleeyaa haddii aynu isa siino awood aynu ku howlgelayno si wanaagsan ayaan u gaadhi karnaa hadafyadeenna xagga tirada guud ee shaqaalaha gaar ahaan howlwadeennada qaabilsan ku shaqaynta qalabka iyo maareynta badeecadaha ee markii hore lagu magacaabi jiray PLS ayay maanta tiradoodu ay dhan tahay ku dhowaad 7,835 shaqaale oo kala ah 7,300 oo ah dadka xoogsatada ee dokeerka 135 xisaabsan shaqaale toosa iyo in ka badan 400 oo qof oo ah shaqaale aan joogto ahayn oo ku howlgala xirfadaha wadaha baabuurta kormeerka iyo korjooga howlaha ka dhex socda dekedaha. waxaasoo dhan waxaan u samaynaynaa si aanu uga ilaalino dhalintaasi inay dib ugu dhacaan dhibaatooyinka shaqo la'aanta. waxaan doonayaa inaan ku baraarujiyo dareenka ka qaybgalayaasha kulankan in la gaadhi karo ujeedooyinka lagu soo bandhigay kulankan. waxaan soo jeedin lahaa dhinacayga inaynu yeelanno kulanno bishii mar inagoo la fadhiisanayna qaybaha sida gaarka ugu xil saaran arrimahan si aynu u gaadhi karno ahdaafta uu dhigay madaxweynaha jamhuuriyaddu. Mensuel avec les institutions concernées pour qu'on puisse effectivement arriver donc aux objectifs qui ont été fixés par le président de la République.
xidhiidhiyaha ahna isuduwaha hay-adaha qaramada midoobey ee ka howlgala dalka Barbara Manzi ayaa soo dhaweysay hoggaanka qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda ee suurageliyey hindisahan hormoodka u ah dardargelinta shaqo abuurka. Les systèmes des Nations Unies considèrent la promotion de l'emploi décent une de ses priorités. mudane madaxweyne nidaamka qaramada midoobey waxyaabaha uu siiyo mudnaanta waxaa ka mid ah kubcinta shaqo abuurka uu ku taageero xukuumadda iyadoo arrintaasi ay udubdhexaad u tahay horumarka iyo ujeeddooyinka horumarka waara. waxaan jecelahay inaan marka hore tilmaamo ahmiyadda hoggaanka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo iraadada iyo rabitaanka qaran ee sida cad u tibaaxaya siyaasad dawladeed oo ku wajahan in hoos loo dhigo heerka shaqo la'aanta iyo in kor loo qaado tayada waxqabad ee suuqa shaqooyinka. waxaa kaloo ku habboon in la soo dhoweeyo hindisayaasha la xidhiidha wax ka qabashada kor u kaca shaqo la'aanta iyo shaqo abuurka ku dhisan heerka wanaagsan ee aqoonta xirfadaha si cidna aan looga tegin bannaanka looga fogaadana saamaynta saboolnimada mushaharka hoos u yaalla iyo welibana dhaqaalaha aan sharciyeysnayn ee salka fudud ku fadhiya. siyaasadda qaran ee shaqada ee Jabuuti ayaa sii xoojinaysa waxyaabaha dardargelinaya hoos u dhigidda shaqo la'aanta. waxaanu ku faraxsannahay inaannu soo garab galnay dadaalkaasi annagoo ah xidhiirka hay-adaha qaramada midoobey ee ka howlgala dalka iyadoo caadiyan siyaasaddan ay u baahan tahay inay iskaashi ka sameeyaan qaybaha xukuumaddu si loo meel mariyo ujeeddooyinka dhaqaalee loo dan leeyahay. hindisahan ku saabsan kubcinta shaqada ayaa waxa siiba uu muhiim u yahay wakhtigan lagu jiro xanuunka COVID-19 oo si cad u soo bandhigay siday waxyeellada ugu nugul yihiin qaybaha ugu shaqada wanaagsan gaar ahaan haweenka iyo dhalinta. mudane madaxweyne nidaamka xidhiidhinta hay-adaha qaramada midoobey waxay si guud go'aan ku gaadheen inay jawaab ka bixiyaan arrimahan xanuunka COVID-19 iyadoo jawaabtaasu ay ku salaysan tahay 4 tiir. 1 dardargelinta dhaqaalaha iyo shaqada. 2 in la taageero shirkadaha shaqooyinka iyo dakhliga. 3 in la damaanad qaado daryeelka shaqaalaha dhex jooga shaqada dhexdeeda. 4 in laga dhaqaaqo fikir isweydaarsiga bulsho si loo helo maslaxad lagu wada qanacsan yahay. waxaa in la xuso mudan annagoo soo dhoweynaynaa nidaamka Jabuuti oo ah mid ku wanaagsan istaraatiijiyadda lagu dardargelinayo arrimaha bulsho dhaqaale iyadoo lagu sifeynayo shaqadu inay tahay wadnaha waxqabadka iyo howlgalka socio-économique qui place l'emploi au cœur des interventions car il promeut le travail décent. tallaabadan ayaa hordhac u ah shirar xidhiidhsanaan doona oo soo socda oo ku saabsan wada tashiyo iyo fikir isweydaarsi laga wada qayb qaadanayo oo cid kasta u furan si wax la iskaga weydiiyo laguna dardargeliyo arrimaha shaqo abuurka iyadoo lagu soo gabagabayn doono kulan ballaadhan iyo carwo ay toos ugu kulmaan cidda qaabilsan howlaha shaqo abuurka iyo dhalinta wadata shahaadooyinka iyo guud ahaan ciddii kale reer Jabuuti ee shaqo doona. shirkaasi muhiimka waxaa lagu qabtay qasriga jamhuuriyadda ee madaxtooyada dalka 25 Oktoobar ee kal hore 2020 iyadoo qodob loo hirgeliyey arrimaha shaqo abuurka la iskula soo qaaday kulankaasi gaarka. maalintaasi haddaba laga bilaabo wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Cismaan Ibraahim Rooble ayaa u howlgalay kulanno iyo shirar isdaba jooga oo uu la yeeshay qaybaha kala duwan ee laga raadiyo shaqooyinka isagoo sidaasi wasiirku ku hirgelinaya oo ka midho dhalinaya ajendaha uu jeexay madaxweynaha jamhuuriyadda. wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Cismaan Ibraahim Rooble ayaa la yeeshay shirar isdaba jooga dhammaan hay'adaha caalamiga iskaashiga ay wadaagaan jamhuuriyadda Jabuuti si ay uga qayb qaataan barnaamijka cusub ee shaqo abuurka lagu kaalin gelinayo shaqadoonka reer Jabuuti. iskaashiga xooggan ee wasiir Cismaan Ibraahim Rooble uu la saxeexday hay'adaha caalamiga ka howlgala dalka waxaa ka mid ahaa heshiiskii iskaashi ee wasiirka shaqadu la galay maamulaha Jabuuti u fadhiya wakaaladda caalamiga ee iskaashiga horumarka ee dalka Mareykanka ee USAID amba USAID. kala saxeexashada heshiiskaasi iskaashi ayaa ka turjumaya sida hay'adaha caalamigu ay u taageersan yihiin ka qaybgalka barnaamijka cusub ee shaqo abuurka lagu kaalin gelinayo shaqadoonka reer Jabuuti. hay-adaha caalamiga ka howlgala dalka sida USAID ayaa carabka ku adkeeyey inay sii xoojin doonaan doorka ay ka geystaan horumarka jamhuuriyadda Jabuuti gaar ahaan arrimaha la xidhiidha shaqo abuurka iyagoo si cad u tibaaxay inay markasta soo dhoweynayaan dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto horumarka iyo kor u qaadidda heerka nolosha dadweynaha reer Jabuuti.
wasaaradda shaqada oo ku sii guda jirta dadaalkeeda wacyigelinta ee la xidhiidha barnaamijka cusub ee shaqa abuurka ayaa sidoo kale heshiisyo iskaashi oo la xidhiidha kaalingelinta shaqadoonka reer jabuuti la saxeexatay qaybaha sida gaarkaa loo leeyahay xogeeyaha guud ee wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa sidaasi awgeed heshiisyo iskaashi la saxeexday qaybaha sida gaarkaa loo leeyahay ee shirkadaha sida madaxa bannaan u shaqaysta arrintan ayaa ka turjumaysa siday uga go'an tahay qaybaha sida gaarkaa loo leeyahay inay door taariikhiya ka galaan dadaalka lagu hirgelinayo barnaamijka cusub ee shaqa abuurka sidoo kale wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa la saxeexatay heshiisyo iskaashi oo la xidhiidha barnaamijka cusub ee shaqa abuurka baananka ka howlgala dalka waxaa xoogga la saaray sidii baananku ay ugu sahli lahaayeen lacagaha dhallinta amba dadka reer jabuuti ee doonaya inay si madax bannaan u shaqaystaan bangiyadu waxay si cad u shaaciyeen inay u fudaydin doonaan oo si wanaagsan ay ugu sahli doonaan lacagaha dadka reer jabuuti ee raba inay u shaqaystaan si madax bannaan iyadoo tallaabadaasi ay hormood u tahay dardargelinta shaqa abuurka ku dhisan qaybaha sida gaarkaa loo leeyahay oo si wanaagsan culayska uga yareynaya qaybaha dowladda sidaasi darteedna loo baahan yahay in la ballaadhiyo qaybaha sida gaarkaa loo leeyahay oo marka la eego dalkeenna mustaqbal badan uu ku laaban yahay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka cismaan ibraahim rooble ayaa guntiga dhiisha iskaga dhigay si looga midho dhaliyo barnaamijka cusub ee shaqa abuurka lagu kaalin gelinayo dadka shaqadoonka reer jabuuti kadib shirarkii isdabajooggee wasiir cismaan ibraahim rooble uu ku yeeshay magaalo madaxda jabuuti wuxuu u wareegay kulannada iyo shirarka gaarka ee uu ku qabtay gobollada dalka gudihiisa sidaasi darteed wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka cismaan ibraahim rooble ayaa ku qabtay magaalada midnimada qaran ee dikhil shir ay si wada jira uga qayb galeen mas-uuliyiinta dikhil iyo cali sabeex oo gaar u ahaa arrimaha dardargelinta barnaamijka cusub ee shaqa abuurka waxaa sidoo kale kulankaasi ka qayb galay xogey dowladeedka ballaadhinta maamulka gobollada xildhibaanada madax dhaqameedka haweenka iyo dhallinta labada dhinac ee cali sabeex iyo dikhil wafdigan labada wasiir ay hor socdaan soo dhawaada heer cali sabiixo soo dhawaada jaar baan nahay waa run jaarkuna xaq badan buu isku leeyahay aad iyo aad baan jecelnahay inaan soo dhaweyno nigu soo dhaweyno degmadii midnimada degmadii astaanta badnayd degmadii nabadda gudasha u ahayd ku soo dhawaada marka xigto waxa weeyaan siduu sharmaarkaba sheegayey annagu haddaan mas-uuliyiin nahay fadhigan laba fadhiyoo kale ka horreeyo hordhac u ahaa oo ilaa kambeski aan ku kulannay oo wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulku nagu casuumay kambeski waxa weeyaan marka la wada sheekaysto horta bini aadanku ma madno waxunbaa fikraddu waxunbay dhalaan marka labadaa fadhi iyo kani geedi socodkan maanta annagu nasiibka aan u yeelanay inaad dikhil laga bilaabo taana horta mudane wasiir aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa sharafta gaarka aana siisay annagoo coradiya waana mutaysanaa umanaya taasina horta waa mahad aan kaaga celinayo waxa weeyaan markaas fadhigan ballaadhan waa sidii wax la isku weydaarsan lahaa fikrado la isku weydaarsan lahaa taasoo ku salaysan shaqo abuurka markaas waxa weeyaan way ka go-an tahay dowladdeennana siyaasadda waayeelnimadu ay ku dhahan tahay madaxweyne ismaaciil cumar geelle uu ku hogaamiyo xukuumaddana way ka go-an tahay sidaa dee shaashadda amba telefishinka kala socotiin waxaa igu maqala dee in sanadkan dhexdiisa hadduu ilaahay nagu sakimo inaa 5,000 oo aragtay wasaaradda shaqada uu hor socdo wasiirku cusbaan iyo uu ku kala kaalinayay maaragtay wasiirkii ballaarinta maamul goboleedka isaguna Caraamis waxaan leeyahay soo dhawaada maaragtay magaalada midnimada ku soo dhawaada fadhigan golihii ka dhacaya maaragtay maamul goboleedka hadduu leeyahay waxaan soo dhaweyn waxaan hadda u rajeynay waxa weeyaan waa martida intan marti ah ee ka socota cali sabiix iyaduna fikirkan nagala qaadanaysa iyaduna halkii maaragtay meel loo wareegi lahaa marna cali sabiix loo fadhiisan lahaa marna dakhil loo fadhiisan lahaa iyo jecelaysatay wasaaraddu inay iskugu keento dakhilna meel iyo cali sabiix meel iskugu keento tajooriyo ubuqra meel iskugu keento sida ay socodkii u soo dedejiso amba u soo gaabiso waxaan leeyahay waa fikir wanaagsan waad ku mahadsantihiin inaguna kulley waxaa laga hadli doonaa maaragtay waa shaqo abuur waa fikir odhanaya sanadkan gudihiisa hadduu ilaahay yidhaaho 6 bilood oo soo socota amba sanadkan gudihiisa in waddanka laga abuuri karo 5,000 oo shaqo ah
marka sidii looga abuurayay wadankuna waxaa dee ka mid ah maaragtay magaaladii aan ku wada indhahan ku wada haynay Jabuuti un maahayna waxaa dhulkeennana maxaa laga abuuri karaa isweydaarsiga loo yimiday maanta sidaasa dakhil iyo Cali Sabiix ka soko wadanka dhexdiisa maxaa ka hirgali karaa annagu horta haddaan reer Cali Sabiix nahay su-aashan shaqo abuurku maanta nooguma horeyso haddii dhalinyar tahay haddii oqaala tahay iyo haddii association tahayba waan ka sii fikirnay waan soo darisnay waan isweydiinayna kelina 5,000 ee shaqo abuurku horta maxay ahayd ma shaqo gelin 5,000 oo qof baa la shaqo geenaya mise waa 5,000 oo shaqo abuura la sameynaya dhinac kastaba waan ka eegnay ilaahay duura maantana fikradaha iyaga soo bandhigi doona haddii association tahay oqaaladii way joogaan conseil regionalkii way joogaan iyo dhalinyartii shaqo doonka ahaydna waan ku soo darnay way joogaan iyagana insha Allah fikradiina maanta halkan baa laga sugayaa waxa halkan ka soo baxana ilaahay dura waa sidoo nin sheegay president conseil Djibouti iyo la wada geyn wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Cismaan Ibraahim Rooble ayaa tilmaamay ahmiyadda gaarka uu leeyahay barnaamijka cusub ee shaqo abuurka lagu kaalin gelinayo dadka shaqo doonka reer Djibouti horanta waa mahadnaq aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan nagala soo qayb gashin reer Cali Sabiix iyo reer Dakhil oo isla jooga oo shir shaqo ah isku yimaada waa wax lagu farxo weyn shirka shaqada waxa la isku imanay waxa weeyaan waa maanta shay muhiim weeyaan waxaan ka fikireynaa waxaan araada isku dhaafsanaynaa waxaan aragtida isku dhaafsanaynaa waxaan mowqifka isku dhaafsanaynaa sidii siyaasad shaqo oo wadani ah oo loo dhan yahay loo maadatay hirgelin lahaa oo shaqadu shaqo la'aanta maanta waxa weeyaan waa arrin na wala haysata haddayna wala haysato inaan inaku aan ka wala fikirno sidii looga wala bixi lahaa madartay arrintaas oo loogu heli lahaa xal loogu heli lahaa waa ogsoontihiin siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Gelle waxay siinaysaa ahamiyad gaar ah qiimo gaar ah ayay siinaysaa in la helo siyaasad hufan dhan oo xagga shaqada ah siyaasaddaasi waxaa lagu meel marin karayaa uun haddii la helo Djibouti laga helo mas-uuliinteeda shicibkeeda bulshada rayidka oo isku dhan oo maaragtay ka wada tashata sidii xalka looga bixi lahaa shaqadu waa run si baan u haysanaa waxaan u haysanaa waagii hore waxaa loo odhanayay shaqada waxaa biro unbaa loo shaqo tagaa bes biro unbaa loo shaqo tagaa maanta inaan fikirka aan ka sheekaysano maxaa xal loogu heli karayaa in maanta Soomaaliinta dalkeen oo dhan joogta khaasatan Cali Sabiix iyo Dakhil sidee baa looga bixi karayaa oo loogu heli karayaa maadaama ay xaaladdu sidaa ay tahay in horumar laga gaaro oo shaqo abuur shaqo maaragtay hirgelin shaqo qiimeyn waxa shaqo qiimeynta ugu weyn waxa weeyaan waa qofka oo shaqadiisa ku kalsoonaada shaqadiisa si fiican u sameeya shaqadiisa garta qiimaha ay leedahay shaqo qiimeyn iyo fikir ah waxaan ku soo birin karayo shaqo abuurka aan ku soo birin karayo inta in laga sheekaysto maanta waxa xaaladdeenu ay joogto halkeen geen karaynaa xaaladdaas oo maxaan ku bedeli karaynaa oo maxaa maaragtay aan horumar ugu heli karaynaa dhalinyarteenna khaasatan dhalinyarteenna haweenkeenna maaragtay kuwan kale ee maaragtay xaasas kale ee bila shaqada sidee xal uga heli karaynaa inaan isweydiino oo markaa fikraddaasi ay ka soo baxdo ininka inaga soo baxdo oo la qoro oo la tabiyana markaa oo Djibouti-na loo tabiyo shirka weyn ee ka dhacaya Djibouti lagaga sheekaysto in Dakhil iyo Cali Sabiixba ay mowqifka ay ka leedahay shaqo
shaqada karaamada leh shaqada maaragtay wanaagsan shaqada maaragtay horumarka dalka u keenaysa in mowqifkeeda halkaa lagu cabiro oo la yidhaaho waa kaa waxaaba maaragtay ay dakhil iyo calsiixba ay ku soo biiriyeen dhismaha siyaasad maaragtay tayo leh oo xagga shaqada ah sidoo kale wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka cismaan ibraahim rooble oo ku guda jiray hayaanka iyo geediga culus ee la xidhiidha ka midho dhalinta barnaamijka cusub ee shaqa abuurka ayaa kulanno iyo shirar arrintaasi ku saabsan ku qabtay xarun goboleedka obokh iyadoo si wanaagsan layskula qaatay dardargelinta dadaalka loogu jiro shaqa abuurka barnaamijka cusub ee shaqa abuurka lagu kaalin gelinayo dadka reer jabuuti ee shaqadoonka oo ku soo dhowaaday maalintii loo wada ballansanaa ee la xidhiidhay dhaqaajinta rasmiga ee 4 cisho ee loogu talagalay carwada qaran ee shaqada ayuu ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda cabdulqaadir kaamil maxamed gudoomiyey shir ku saabsan diyaargarowga carwada qaran ee shaqada shirkaasi oo door firfircoon uu ka qaatay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka cismaan ibraahim rooble waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha hay-adaha caalamiga iyo qaybaha kala duwane bulshada rayidka ee jamhuuriyadda jabuuti shirkaasi oo lagu qabtay guriga ummadda waxaa si wanaagsan la iskula qaatay qaabka heerka sare ee loo diyaariyey howlaha carwada qaran ee shaqada oo u asmixi doonta dadka shaqadoonka reer jabuuti inay markii u horreysay taariikhda dalkeenna iyo degmadaba si toosa ay u hor fadhiistaan dhammaan cidda laga raadiyo shaqooyinka ee loo shaqo tago haddaba intaasoo dhan kadib waxaa si rasmiya loo dhaqaajiyey carwada qaran ee shaqada waxaa lagu guulaystay markii u horreysay in laga hirgeliyo dalkeenna iyo degmadaba in laysa soo hor fadhiisiiyo dadka shaqadoonka reer jabuuti iyo cidda laga raadiyo shaqooyinka ee loo shaqo tago dadaalka ballaadhan ee la soo galay kadib waxaa la soo gaadhay maalintii lagu wada ballansanaa ee dhaqaajinta markii u horreysay taariikhda dalkeenna iyo degmadaba carwada qaran ee shaqada madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa guddoomiyey munaasibadda sida rasmiga loogu dhaqaajiyey 4 maalmood ee carwada qaran ee shaqada madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele oo ay wehelinayso marwada koobaad ee dalka waxaa ku soo dhoweeyey sabadka guriga ummadda ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda cabdulqaadir kaamil maxamed iyo wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka cismaan ibraahim rooble iyo dadweyne tiro badan oo iskugu jiray mas-uuliyiin iyo welibana qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee jamhuuriyadda jabuuti madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koobaad ee dalka ayaa u gudbay qaybaha lagu soo bandhigay xafiisyada dowladda iyo gaar ahaan qaybaha sida gaarkaa loo leeyahay ee lagu dardargeliyey inay door firfircoon ka qaataan shaqogelinta dadka reer jabuuti ee shaqadoonka hadduu yahay aqoonyaan hawl baa loo diyaarsho aqoonyaan hawl baa loo diyaarsho heerka camal la'aaneed hoosi loogu sii dhigaa hadda loo go'aansaday qorshahani hubaashii dowladda uun hirgelintiisa yaan lagu halaynine hay-ad madax bannaaniyo shirkadaba hadday tahay xukuumadda had iyo jeer u fudaydin howlaha qorshahani hubaashii dowladda uun hirgelintiisa yaan lagu halaynine shirkadaba hadday tahay xukuumadda had iyo jeer u fudaydin howlaha haddaan la isla qabanoon hagaar loo gorfaynay heerkii la rabay iyo himiladii la gaadhi maaye
hindisiyo dhammaan intii ka howlgashay ugu horeeyo hogaansho ugu horeeyo hogaansho mahadiga ka gaadho ha ka gaadha mahadiga ka gaadho kuwii fikirka hindisiyo dhammaan intii ka howlgashay ugu horeeyo hogaansho ugu horeeyo hogaansho mahadiga ka gaadho ha ka gaadha mahadiga ka gaadho ha ka gaadha mahadiga ka gaadho ha ka gaadha mahadiga ka gaadho madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele oo ay hareere fadhiyeen ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa ka qayb galay qaybta su'aalaha iyo jawaabaha ee soo bandhigidda weydiinta iyo warcelinta waxaa ka qayb galay marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka reer jabuuti ee UNFD marwe khadre maxamuud xayd guddoomiyaha golaha baarlamanka maxamed cali xumed xubnaha xukuumadda xildhibaanada mas-uuliyiinta qaybaha dowladda iyo qaybaha sida gaarkaa loo leeyahay maamulayaasha hay-adaha caalamiga ee ka howlgala dalka qaybaha haweenka dhinacyada bulshada rayidka iyo dhalin aad u fara badan oo dhammaantood soo dhoweeyey oo ku niyad wanaagsan oo ku qanacsan barnaamijka cusub ee shaqa abuurka lagu kaalin gelinayo dadka reer jabuuti ee shaqadoonka waxaa madashaasi su'aalaha iyo jawaabaha isku weydaarsaday dhalinta iyo mas-uuliyiinta kala duwane gaar ahaan qaabilsan qaybaha sida gaarkaa loo leeyahay dhalinta ayaa si cad u tilmaamay waxbarashada ay soo diyaariyeen iyo siday ugu howlan yihiin inay ku tallaabsadaan shaqooyin ay ku dhisaan mustaqbalkooda iyadoo mas-uuliyiinta howlahaasi u qaybsan ay ku qanciyeen dhalinta inay maanta haystaan fursad taariikhiya oo si wanaagsan uga jawaabaysa yoolka ay hiigsanayaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele oo ka hadlay madashaasi ayaa sheegay inay ugu jiraan halgan aan kala go' lahayn sidii looga faa'iidaysan lahaa maalgelinada fara badan ee ka socda dalka iyadoo lagu shaqogelinayo dhalinta madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu xusay in dabcan marka hore loo baahan yahay in la tababaro la xoojiyo aqoonta iyo waxbarashada kadibna laga faa'iidaysto waxbarashadaasi isagoo tilmaamay in aanay fiicnayn in iyadoo si wanaagsan looga faa'iidaystay waxbarasho tayo leh oo soo taxnayd 20 sano lagu waayo shaqola'aanta dhexdeeda awood la'aan wax soo saar iyo in loo adeego qaranka wax ku gashaday muddadaasi dheer madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele wuxuu si cad u qeexay inay tahay fikrad khaldan in laga faa'iidaysto aqoonta iyo tacabka waxbarasho ee ku gashaday qaranku kadibna laga raadiyo shaqo dalalka dibadda iyadoo ay nasiib darro tahay inaad ugu adeegi weydo aqoontaadii uu kugu gargaaray qarankaagu oo ah waddanka keliya xaq kugu leh inaad uga faa'iidayso sidaasi awgeed madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele wuxuu soo dhoweeyey mid ka mida dhallinyaradii ka hadashay madasha carwada qaran ee shaqada oo ugu hambaliyeeyey inuu waxbarashadiisa ku soo qaatay magaalada london balse uu maanta ku soo laabtay dalkiisa jabuuti si uga faa'iideeyo aqoontiisa iyo waxbarashadiisa qorshaani hubaashii dowladda uur hirgelintiisa yaan lagu halaynine shirkadaba hadday tahay xukuumadda had iyo jeer u fudaydin howlaha haddaan la isla qabanon hagaag loo gorfaynay heerkii la rabay iyo himiladii la gaadhi maaye carwada qaran ee shaqada ayaa ka socotay dalka muddo 4 maalmood iyadoo ahayd hindise taariikhda u galay dalkeenna carwada qaran ee shaqadu waxay suuro gelisay in markii u horreysay dalka iyo degmadaba ay si toosa isku soo hor fadhiistaan cidda laga rajeeyo shaqooyinka iyo dadka reer jabuuti ee shaqadoonka waxaa in la xuso mudan in kor loo dhaafay oo aad looga sarreeyey yoolkii la hiigsanayay ee tirada 5,000 ee shaqo iyadoo wararkana soo gaadhaya ay xaqiijinayaan in la meelmariyey oo si wanaagsan loo bisleeyey in ku dhow 9,000 oo shaqo oo maanta si diyaarsan loogu shaqo tegey waxaa halkaasi si cad uga muuqata sida wanaagsan ee loogu dhowaaday in la soo saaro 2 jibaar intii marka hore la rajeynayay in la soo saaro
tallaabadan waxay tilmaamaysaa in marka gacanta la iswada qabsado si wanaagsan looga gudbi karo marxalad kaste waxaa sidaas ku meel maray oo si fiican loogu guulaystay ka midho dhalinta barnaamijka cusub ee shaqa abuurka lagu kaalin gelinayo sannad walba dadka reer Jabuuti ee shaqadoonka intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii geedi socodka horumarka ee toddobaadkan tan iyo kulantideenna dambe oo ku beegan maalinteeda toddobaadka dambe haddii Allaah wada leedha inta ka horreysa waxaan dhammaantiinba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo